show off, go, yeah. Off, go, yeah. Maybe I show off, go, yeah. Off, go, yeah. Halkan waa magaalada Muqdisho, qaasatan degmada Xamarweyne. Waa xilli waabari ah. Markaad daawato xeebta iyo biyaha sida isku dhacayaan waa meel aad u qurux badan. Weliba markay qorraxda soo baxayso dad badan ayaa ka faa'iideysta intaysa qorraxda soo bixin si ay ugu kaluumaystaan halkan. Kaluumaysatayaasha ayaa isku jira wax dooman wata iyo wax markaa ku kaluumaysta badda qarkeeda iyo jamalada waaweyn. Halkan waxay ka soo horjeedaa degada weyn ee Muqdisho, waxay dhabarka ku haysaa kawaanka weyn ee Malayga ee degmada Xamarweyne. Kaluumaysatada ayaa isku jirto kuwa ku kaluumaysto doomanka iyo waxyaabaha kale. Daawadayaal, muuqaalkan haddii aad ka heshaan fadlan subscribe, like, share, comment, inoodhe idinkoo mahadsan. Kuwii hore u joogin waxaan leenahay like-ta marnaha naga baqilina muuqaaladan iyo muuqaalo ka duwan si aan u soo gelino channelka Afgooye Media Show. Waa xilli subaxnimo ah ama aroor hore ah, muuqaalkan waxaan diyaarinay isagoo cimilada ay aad u degan yihiin. Barnaamijkeenii aan saaka idinku talagalnay halkan ayuu ku eg yahay, ha moogaanina channelka Afgooye Media Show. Bandigis bulshada baahan iyo beero baba ayaa biya badan la banaan u soo baxay. Hadsanid waqtiga aad nasiisay ee channelka Afgooye Media Show sida aad u daawatay waad ku mahadsantahay.